asxaabtiina qaaliga ah waa qaybtii labaad ee sheekadii Faadumo. Haddaba la soco fiidiyowga bilow ilaa dhammaad, biidnila asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. ما جعش هاي إني أوبت كاغا أي نخسي أي وحبرتان هدا بجواب تادو هدي هات هاي مدرسة السلام أو أه مدرسة ويد قيب تيدا أولاين كا وحي ديار أوت هاي إني قبطو قف والبو أو ربا إنو وحبرتو أما هوينا ذو أما هاي يرادو وحي مدرسة ذات كهلي كرتا تحفيذ كا قرآن كا أه أو أت كل ميني سمود السند أح فربركا أو عنقا لغو فربرا يو مدة كوبان ساسو كالي تربية دا إسلام كا إيا خيري غاني والا برايا مدرسة دو ومدرسة أولاين أذيقو قروغا جوكتو أياد انتاس أولان إيا وحكبضان أياد هليسا هدب إن شاء الله واحد كالحرير تا لمبر كا واتس أب كا بلاس لباتن إيا شان لباتن إيا لح حل سغال صدني تضبو تضباتن إيا لح صدني شن حدبا سخورست ويسعتا يا لغاب وحنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان ادي سلام دما سوماليي ميل والبقو ادجوكتان كسو دبا دا جنال كينا فرحية تبكال فاميلي قعم فرنيت سافي اي قلبي دين جعل اسحاب تقاليقو انو حيران اسحابي اد اي اد اي اما تنتين سيدا قروح دبادن انو حيران تينو نو دير جلسين مروال بنا قرب كينا وتاغنتين كمدالا اينا ادن دهو وما تنتين اسحاب تقاليقا او قروح دبادن فضلا هدي آن وعصب تايسو دبا او سبسكراب انو دي هدا هورنو لجوكتين لايك اي شير اي كومنتي انت بس حاب تقاليقا او قروح دبادن لايك تينو سار مهم اي ينو تهي ان اد لايك ته إنو سارتان قيبتي لباد إيشي كذي فاضو ما إيا إنو ودا أسحاب تقاليقا إن ليكتان إنو سارة إن أسحابي إن فاضو ممرك بحي تري أدير هبين كي مركو قيلي قبدي عشي دي سيو سيسي عانيهي وعبسيي قول كيني أيان قلني واسي سيحان وحان أدير وحو ممعوني كرو كنيني برستمول أهال إسيي برستمول كيان لقاي بكيري شاحي إي كيان تيها بررت قروغ جوكتو إسلان تلان ألطي بكيري شاحي عبي بحي تري جوضري ينيا تقني بستهلو لوغيو لهي قبل واقعان انتهي دبيل نوي سعطاي قول كياس كيقلني واسي حاني بل ما قان أنا حبررت ومانا لسيحتو وقوحا قول كنا لسيحتو قبر إي إيدا حبرر أوتهاي يلا بقبلو دي إيدا إيدشي لابد قبلو سريري إسلا جيفان قبل أن كلي تسرير السياحات أو جوادر إسكرام ماذا سارين هاي أنا إيجي ولا شيء أنا جوادر سباق سياحنا وهو يمكن يقول يستجي سي نلاص وقدي عسي أقو سياحنا لبا جوادري هاي سدح جوادري هاي هو سرير تمي دا أسرنا لبا دين لبا جوادري أكل الهين لكن جوادري كل ملا إيجاي ملا كل كويري هاي الحمد لله بس بحيت المرا سياحنا وملا سق نحيت وسوا أبامي أذكر كاستوسي سمي أكنجرو فدب لبا دبوجت أي أكنجرو فتن نب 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 سيس عرقي لي لذا وهنت اسكو علي عر يتري دمبه هذا يركا هذا أكت هذا أم واحد وشي يس عم أركو بلا شيء أرجع حسكو سوري دي سنة ما راح أقدر شيء أسي ريركي هذا هذا كوه بربورة أتما بربورة سهيل هذا بس واسكا عمصي واجي بريجي وبريجي مركي لجاري وعتر سيدي عادي دي هاد بناكيان حاقي هذا أنتو مسايد كجرام بناك اسكا حاقي مكاس ألعاب تعشيد حلاب رقي ألعاب مطالو قبل دي جكدو كجرتا أبتغ باقول إلى الشاحة كسو شبطي شاحيان قبوجي عانه نلوم أقول بدنا وانا لغا إلاليا قبل ديان بري بحان دي ولالي ولا شيء إلا إيو عدي أنا عدي سمري بي ولا شيء شاحي سيستي أنا واعبي أنا هو إيريد كسي بحيرو أدير أبتونا كتاقني أونا قبطي محاسو عمتين أدير واسو عمنا عنجيري إشا حاسو عونا قدهاي أسويل يرو أدير دلو نلسو عدي وحيرو أب ميسو عنيني way caana xitaa uma ogola gabdhahaane ee shaahi rinjeetan abtay tan shaah cadaasi ee abtay haye meqsa caadi la soo deena waxay gabdhan inta sal soo deena haye orda baxu dhaadeer buuq i barbaleen kalama bageli kari orda baxa waa baxnay waxay tiri anoo joogo ene madrasada aan wax ku barnaayo adeer imaaday oo dharkii hadda marka imaanayna loo soo gadgaday bax ku wad oo imaaday wuxuu yiri gabdhayga safaranahay macalinkan waa u sheegay باور عاوسي عرابة ومقدش أسعدان راعينا هيا قولها أدير أنا محديدة تركيني ونوبة داي أدير سربالا قرق لابكي سنوغو بورناي أنا وحاسو نكوسو إيبنا ولا الصبح أدير رأيس صورعني باورا صورعني باور تقيب قيب تقوري سو شركو نوغو كريي
adeera fadhiistay gees aniga walaashay kursi kale labada qof meesha loogu talagalay hal kursi lee bana deeqaba wixii tir waxaa soconaba xamara soocaga dhigana xamara imaane waxaa xamara degan eedo adeer iyo ku ahba ah aa degan eedadiyaana loo keenay eedadii waxay haysataa iyadane shan caruur ah waxay haysataa saddex wiil iyo laba gabdhood oo wiilasheeda aada ay u waaweyn yihiin gabdhahana tan ugu yar ee dhowr iyo toban sano jir ee tada ahaan xitaa ana igabeynta waqaangaar ee tahay oo labaatankeeda sano waxayra oga dhimin eedhahayse ay joogaan wuxuu yiri walaalay soo dhawow anigan meeshaa fadhiyaa walaashay way fadhisaa isla markaasaan safarka soo galnay eedo waan ugu soo laalaabanay marba madaxa noo salaaxay hebel ilmihiisi al aniga xamaraan joogay al dadaan is aqoonin dhimdhib badanaa haddaa arki lahaa maanay cagabarar iigaga dhiman lahaayeen ninkayga hay-adda nuucaasaa wada ee dhadhahdaa eedo marka bas wuxuu yiri walaalay soo dhawow xalay maahana habeen hore gabdhahaan taariikh lama ilaabaanaa lagu riday argagax goosata laga haya cankayga wuu bararsan yahay marka saasaa jirto saasaa jirto gabdhahaas adaan kuugu ogahay wixii dhaqaale ee wax ku barnaayaane anaa layga rabaa asii tirmay wax maanta aan kaaga baahanahay agoonta hebel haddaa adisaa u ilaalinaysa anaa u ilaalin waayo maxaan ku ahay walaalkii walaalashiis ku aabba ah maxaan ku ahay saa iigu dhiibtaa amaanadan u ilaalinay tiri eedo waayahay waxay tiri waxaan gurigii eedo joogaba gabar shaqaala u joogto anii walaashay qol aana la dejiyey labada gabdhoodu eedo ee dhasha qolay degan yihiin saddexdi wiil qolay degan yihiin waxaanala seexata gabadha shaqaalaha oo keliya gabar iyo hooyadeeda guriga ka shaqeeya maamada cuntaday karisaa gabadhaana weela dhaqow iyo adi gabar yaroo guriga ina ku qorto loogu talagalaba laakiin maamada dharka dhaqayso alaab guryaha hagaajinayso cuntada karinayso gabadha weelashaa iga dhaq banaanka iga xaaq waxaas iisoo qabay aala la dhahaa gabadheena yartay la eg tahay bes iskool meesha u dhawaaye eeda naga soo qortay xijaabadii iskoolka lagu aadi lahaayaana loo soo toltolay kaal iska arag nolol waxaan galnay maasha allah eeda waxay iga wareysanay naagta adeer uu qabay sii kuu dili jirtay eeda waxaan dhahay kuley anaa madaxa kaqaa umalaynaahay wax dil asaas alima geysan bir sababta bini aadanka in xumaan laiskugu beera ma wanaagsano hooyo masaakiinaana dhashay hooyada nabarkaas ku yaalo jiridaas ee u dhimatay qabto oo adkaysanaysay oo lugeeskaas dhibka badanna lasoo martay oo adeerkay meeshuu deganaa xitaana soo marsiisoo lagu kala qaxay yaa xaaladaas ay dhashay marka maanta ani naag madaxa waxay iga garaacday iyo waxay ugu dhufatay ee jurbis ee soo jurbisay iyo waxaan ka sheekeeyayba meesha maba yaalaanay tiri oo eedadan intaa uga sheekeeyay iyadoo oqtad oo uga beero waxaan ku dhahay eeda waa qari waaye saasaa jirtay bes waxay tiri gurigiyaan ku koray dugsiga hoose dhexe ee sare ayaan dhammaystay kadib ayaan bartay nin isla iskoolka macalinka ahaa isagane allaah mustacaan oo laba maado noo dhigi jirin ninkii markaan isbaranay aniga aada ayaa ugu dhiga nugulaa cashiradeyda guriga markaa joogana eedo wiilasheeda sabuurad weyn ayaa barsad meel ah ku dhigan oo banaanka barxadda ah ku dhigan kuraasaa taalo sidii maktabadii camal waa buwaagtaa yaalaan wiilasheeda macalimiin noo ah oo casharada muraajaca ahaan haddana noo siiyaan kaaliska arag maasha allah cashirkayga anoo xafdisana habeenka sariirteeda tagaa diiniyan iyo maadiyanba ama subax walbo salaada subax markii la dukadane gurigaas waxadaadan fasax ku jirin waxaa shardi ah in aad jus qur-aan aqriso oo lagaa dhageysto wiilasha masaajidka markay ka imaadaan salaada subax ay soo dukadaan mid kamid ah xitaa waa imaamka masaajidka salaada subax ku qoran oo tujiyo markay isku imaadaan guriga qof walba kitaabkiisa uu qaadana aniga midda iga yar labada gabdhoodoo la dhalatay waa hor fadhiisanaynaa cashirada qof walba qur-aanka maadaama la dhameeyey jus qur-aan ah ayuu ka baxayaa ama baqara kasoo bilaaw ama cama ka bilaaw aday ku taalaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay tiri soonaa la gaaray soonkiyaa meesha ku soognay adiga kaala iska arigay dhahday waxaa noqday guri gabadhii laga dhalay guri naga dhalay oo kale ayuu ahaa eedda haddii gabdhaheeda hal dhigka usoo gado anaga dhan way naga wada simeysay anagoona la siinina ayaga maba la siin jirin dharka markay keento isku dhirir ma ihiin isku balac ma ihiin ayadoo og anagoo saas ay dhihi jirta kaalay baxsada ka rabtiin eedadii ilaah iidana ha u dhaxariista way dhimata haddeen bes waxay tiri ninkiaas baranay ninkiaa sheekaysanay
waxa qalbiga iiga taagnayd habar yar oo mar walba markaan miyiga deganayn ayadana miyi naga sii xageeyay deganayd oo na soo booqan jirtay oo na soo salaami jirtay inay geerida hooyaday maqashaa haday maqli lahayd laasin waanoo imaan lahayd inay iyada dhimatana ma ogi anoo sidii ah dugsiga sarena aan dhammaystay guriga joogo wiilashaan cashare guriga ay ugu siiyaan alxamdulilah waxaan ku dhahay eedo waxaa jirta habar yar hooyo da-dii ka weyneed ah oo ila eed oo noo i imaan jirtay laakiin hooyadayse u dhimatay maanan arkin laakiinse maxaa ku dhahaye hadday maqli lahayd waa imaan lahayd eedoo meesha miyiga magacaasaa la dhahaayey inaa aadaan rabaan anahee naag dheer oo qurux lasoo baxday ee la koolkooliyey agoonimadii iyo rajanimadii ka baxday ee eedo jeceloo itus madaxaaga idhahays hadaana shanlayna xitaa habeenkii waxaa laydhihi jiray adoo shanlaysanin oo cadaysanin carar seexo oo sarwaal nadiifa xiranin eedadaas maasha allah tabaarakallah gurigeeda ku kornay ani walaasheebo walaasheena iga jecel oo habeenkii waxay is leedahay gabdhihii waxamay ku dhaceen waana soo fiirine waana soo kormeeri bes waxay tiri eedo anaa kula baxaayo eedo ninka qabiya wuxuu dhahay maandhaaye meesha sadda inaan la aada ma fiicne waxaan ku dhahay adeerow abti habartay qalbigii igaga taagantahay hadday dhimatana waa kusoo quusana hadday nooshahayna waa soo arkaa waxaan ku dhahay waayahay eedaa isla soo cambabaxnay laasin waa gurigii adeer inaa ku degnaa markaa xamar ka tagno gurigii adeeraa ku degnay naagta adeer uu qabay dhigii kala taagta ma faadumaa qoftaan haawaa faadumaan dhahay eedo ilmihii adeer oo dhalo in ayagan cabaara isla joogna hadda maba badneen hooyaday bishii ee dhimatay iyo bil kale laba bilood oo keliya gurigu wada ku wada nooleene aw asbabarana meesha ku sasalaamay faaduma ani waa ku aqoonwaa adi hebelow waa ku aqoonwaa alla xamarta waa lagu koraa waa lagu weynaadaa ha waa lagu koraa waa lagu weynaadaa adeer aragtideyda oo ku farxay inkastoo adeer oo markaas inta aanan anaga u tegin ka hor saddex sane noogu dambeysay inta ka horeysa mar walba oo xamar imaada wuuna imaan jiray saddexdaas sane xamar moosan imaanin meelo kaleu aaday maalintaas aragtideyda asna wuu ku farxay walaashay laakiinse ma u socdiya itiri mii waa kasoo tegay iyada alxamdulilah waxay tiri waan baxnay adeerana raacay meeshii aan u soconaa tagnay meeshii kow anii hooyaday aan kasoo tagno habrar ee noogu imaan jirtaan tagnay islaa meeshii joogtaa waxay tiri ani reerkiina meel aan kasoo raadiyay waa waayey laba neefoo geel ah oo amaano ahay hooyadiina iigaga tagtay hadda neefkii wuu tarmay cid aan u raadiyay iyo cid aan saan yeelo ma aanan aqoonin hooyadaa maxay ahayd hooyadeeda uga dhimatay geela seyti waa kaasaa dhaxalkii ee heshay ahayd waxaan ku dhahnay habaryaray habarar heblaaye meel ma ku sheegtaa aasay tirahaa caday noqotayo waa iska jirooley laba wiilay ilmo ka dhashay labadiina waa ka dhaqaaqeenoo gabar gabar wiilkeeda ah oo dhalay unbaa ag joogto waayahay meeshaa tagnay waa soo aragnay aaday ugu farxday aragtideyda faadumada yar inaa ahay hooyo dhimashadeedaa u sheegnay gaajii xanuuna iskugu darsameen waa soo wadnay magaaladoo adeerkii aabala dhashta deganaayaa imaanay adeer gurigiisiyaa kusoo degnay markaan eeda ila socoto cid la baryaayo ma laha habrarta isbitaalaa kadaba wareegsanay ishi kaloo ka daciiftayaa loo fiiqay alxamdulilah eedadii waxay tiri habrartaana soo kaxay xamaraa ubadeenaahe waxay tiri maya ani xamar ma rabi meeshaydaasaa rabaa haddii lii ogaanaa meeshayda halaygu ogaado booska hooyada ee deganeydoo dhul aad u weyn ahaay aan dhahnay halkaasaa lagu dhisaa hadegey haddaa shaqo helo meeshaa kuu dhisaa adeeraan yiri anaa u dhisaayo deedkii loo wareejiyo laba qoloo loogu taagay geelay hooyo dhaxal ahaanta u hesho mar horeba lakala qaybsaday oo iska tarmay aan dhahnay eedo intaas waa u sadaqo hooyaday inta adiga soo heysa u qaado habrartii heyse habrarteena inta kale kusoo wareeji habrar hadiiba lasoo daadaabiyay jawjawdeedii noqotay alxamdulilah habrara kusoo wareejina geeli wixii haray wixii kale abaaraaba dhameysa laakin wixii hooyo u haray markaas ani aqli ahayd geeli aan ku kala soocana maana laheene maamadaana u xafiday u xanaaneyso intaan ilaahay oo kusoo simay anagoo waaweyn inayna tusto anagana habrarteyaa siinay bis waa kasoo tagnay meeshii habrar meeshii hadii loo celi waxaa dhaha habrar inaa kaa warheyn doono haddaa noolahay waa kuu imaan doonaa waayahay ninkii wixii tiri guuroo isoo bandhigtay guurka markuu isoo bandhigtay reer adeeroo eedda iyo iga soo doontay eedda ninkeediyaa la kulmay abti reerkiisa waa la aqoonsaday waa la yaqaanaha la yiri bis adeeraa loo sheegay gabadhaada faadumaa lasoo doonanaya maana hiblaaye imaadaa la yiri
adeerkii iyo adeerkii waagi gurigiisa xamar aan joogno dibadda itoo tagay asagana soo laabto xaas kale inta ku guursaday ee islaantiisii oo fiican ahayd ayadana naag aad u fiican ahayd dibadda oga soo tagay ilmihiisii maxaa la dhahayey imaadeen arooskii waa la ibixiyey waa la imihriyey laba abtiyaaladayaa jirto meel ay jiraan cid og ma laha bes ayadoo meesha la joogo markii la imihriyo adeer adeerada kamid oo adeer iyo aabi ila ilmo adeer ah wuxuu leeyahay wiirkiini hebel ahaay oo abtiga ahaay libooyo kenya uu naag ku qabaahu degan yahay ha libooyo muu degan yahaa alaabtiyo abtiga ibraahim haddaa aragtid waa arki jiray wuunu imaan jiraye ha isoo raadiyaa kula war waa dhaqan yahayoo cid ka maqanaya cid oo meel u jirta malaalako geerida hooyadiin waa loo sheego waa uu maqlay gabdhahani mid inay ka geeriyoota waa loo sheegay ee marka iskuu keen dambeysa hooyo aaba maba uusa dhimaninba oo abtigaas noogu dambeysa aragtidiisa bes alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay tiri waa la i guursaday aniga waa la i gurigeystay haddii la i gurigeystay ee daninkii qabay aa baxay oo dibadda aaday ee daninkii qabay hadoo baxay saddexdiisa wiilna wax saas ah kama dambeynin oo adeerkaas walaashiisaa kaxeysay oo ay ugu jireen kaar qaxooti ahoo mar hore lagu diiwaangeliyay ku jireen aawaday waxaa soo hadlay soo haray eedda iyo labadeedii gabdhood eeddii labadeedii gabdhood saa iskaga warheyn jirnay adeerkii muddo saddex sanaa soo maqan anigana laba gabdhood wiil iyo gabaraa dhalay haala wiil iyo gabar ayaan dhalay alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay tiri eedda gurigeeda umasha kaga bixi jiray sanad walba markaan dhalo eeddii waxaa la yidhi soo baxa adis ababa imaada eedda marka gurigan ayaga ay degan yihiin ayagaa iska lahay ninkeeda iska lahay anigana waxaan deganaa laba qol oo kiro ah oo guriga eedda aan aada uga fogeyn iyo iskoolka aniga aan dhiganayo ninkaana isku baranay adeer wuxuu yiri guriga haddaa ka baxaysid kuma lihi walaashii ila dhalatay heblaayo xitaa deji waxaa dejinaysaa gabadheyda faadumo ah gurigaas faadumo u keliyaa degeyso gurigii oo alaabtii sideeda u taalo alay wareejiyey waxaad rabin sadaqayaa laygu dhahay waxaa rabtid hayso gurigan adaa iska leh ee deg ha lagu furo ha lagu qabo anaga inta kuu dhan eedda way baxday oo waxay u tagtay adeerna sidoo kale markuu dhoofaayey wiilka aniga i guursaday iyo eherkiisa buu u tegay wuxuu yiri gabadhaas cid iga dhibaateyn karta malaha dhibaatana uma rabo ma fahanteen maalinta as afgaran weysaan dhex waas afgaran weyne si nadiifaa lagu kala baxo ayadoon la dhibaateynin kadib waxaa dhacday anigii inaan gurigii usoo guuray eeddoo joogto inaan gurigii usoo guuray eedda waxay tiri wax walbo ugu qaadato kama tegaayo midaan yar hora u kaxeysanayaa mid aan ka tegaayo ma adi xaasaa noqotay xaaskaaga ahaaw labadan midaan yartaa soomaaha anaysaba iga badneen oo eedoo wehelay ii noqonee eedoo mayay tiri abaa eedaday kama dabaharaay eedaday walaalahay kama haraay tiri adi ilmaa dhashay ilmahaaga heeso eedi iyaan u raacay tiri etoobiya etoobiyaan tagay labadeedii cunug iyo anigaba etoobiyaa tagnay etoobiya muddo afar bilood aan isoo joogay tiri kadbacdine ninkeyga ii imaado isoo celiyay alxamdulilah eedii meeshay ka ambabaxeen iyo walaashay wadamadan yurubay galeen waxay tiri waa la joogay waxaan dhalay tiri haddana wiil waxaan haystaa laba wiil iyo gabar waxaan ahay tiri dadka markay dadka kale ay u jeedaan xirxiran laakiinse qofka markuu soo ag fadhiisto la sheekeysanayo furfurana ahay waxaa guriga iigu imaadeenay tiri ninka aniga qabo qoyskooda waa laba bahood bahda hooyadiis ay dhashay iyo bah kaleeto waay marka waxaa dhahday bahda kale gabar ah oo aad u wanaagsan eedaday markay tagtay kadib umusha iga bixin jirto umulba gabar shaqaala ii joogto laakiinse wehelan u baahanah ii imaan jirto umusha iga bixin jirtaa jirta oo aad iyo aada u wanaagsan eedo wiilasheedii dhaqaale ay soo diraan adeerkii eedda qabay sidoo kale eedo sidoo kale tii ila dhalato wax baranaysa ayadana sidoo kale qof walbaad wuxuu awoodo oo iisoo diri jiray oo walaalo ayaan yeeshtay oo walaalo ayaan leeyahay anigana waxa maanta aan ka walwilaahun ka fikiraa mar walbo inkastoo geelna aan siinay oo aan isleenahay geelaada sadee gadgadaad xitaa waa anfaca habareertay reer baadiyahana ma jeclo neefkooda intay gedi lahaayeen inay naftooda go-day ka jecel yihiin habreertaya waxay tiri baabuur walbo meesha aadaayo alaab aa ugu dhiibaa adeeraa kusii xiraa adeerna baabuur kale usii saaraa bes
الحمد لله رب العالمين هوري رأت وحنو ستاليري هوري رالي إيكيني دماشيال كيغان إيغو هوي دا أح إيه إسكو هوي إيغو هوي دا إهلاي غدي دماشيال كيغان نيكي إيغو هوي دي كو آبا دا أح غرغو دا آد إيغا مفروغو غرغو هورو ليو غرسن أي أي أبر كدن بكو هايان إن قو إسكان كاليتو إسكو آبا ها إيهين نيكي إيغاني إسكوال كا أنيغا إيغان أي لين إيساس كليد جيهين فوغاش أحان أيغا إيغا فوق مانتا habareer marka aad u xanuunsan ayaa adeer isu kaxiyo ii keenay habareer qaliin ee gashay oo dhinaca caloosha ah burweyna kaga taala liiri isbitaalkan la galay ee dhiig la'aan ee heed markii hore waxa la dhiigaga lagu shiba baartana loo sameeyna baartana dem markii loo sameeyay kadib dhiig waxa la intaas oo kun markii lagu shiba kadib qaliin ku sameeyneena dhiigagii oo ku socdo intaas aan ka daw wareegsanayay habareer guriga waxa ii joogtay dumaashiday oo ninkeyga ku aaba ah ayaa ii joogtay بس إذا أولاد إيه قادين صدوه دي ولي جي إنتان دالي إريد إيه مسوو جلين إساتها إما إساسون إيهن إن أنا أمبا أوتيغي جري قلبهي إنتا إلما أولي بستان كحيو أوتيغي جري هدا أمشك بحو أعوني قادا لو أدبت أساري جري أنا ما ننتا أساع وحو إليها ولالي هو يدي هدي دي بعدي دساس نقطي أدنا حكا دابو نقوني فاضو موي وحاوا هوي ما أقاني وسوح باكا قلدن لك سوا هوي ووالد ها هنا هوي ووالد مرول بابو ووالد أنا إنتا إلمي أولي بسا أوجيسين جري بس هدي هبررتي اللي مطي هدي جيري اجشي وميل وكل هراي مالها معناتي لي ريس بتارك كل مطي حاج جيجي يواصو عرين ويسكي سؤالن نعرف كلو حتى بعض كليت هو يدو ذا وحيو انا اسبتار قال سو بحدا في والاي ماضي الحمد لله سي شرف له هبررتي لي وسودو بس هبير مرك ويدر تارتو وحي اتيرا هدي تن جيري دي اي نقطو جيلا مورد او غسو تغو كجيرو hooyada haariye iigu imaaday intaasoo neef inta la qalo hilibkoodu hala sadaqeeyay tiri in hashaas iyo nirigteedana adeer hebelka indhoolka ah loo geeyo way handahay tiir bade umaado habartay la soo aasay adi xaafadii dirisa ku yeeshtay ardaydan wax isla soo baranay waa la isoo wada tacsiyay janaasadii يا هبريرتي وحا أمالي ما شاء الله تبارك الله داد آهد وفر بدنا كسو قيب جلين دوك تيدي الحمد لله بحي تيري صدوه داي مانتا سوا اي إمادي وا إيسو تأسيس إسبتالك إمادي كبعدي قرقي دا سي أتاق تي ديب دنبو ما أركين عانيق بحي تيري وان بحي مركا آسكي هبرير كدب لوا بلوت وان بحي بهديه أيان تغي إسلام ماما دي حولاه هي سادنا نيف لكب كسيي أديركي إندها لآيا أتغي waxaan dhahay adeer hooyada iyo habartii saasi ay kala balantay wuxuu yiri sax waaye labadaas neefo ugu jirto moorada qal hilibkeedana hala qaybiyo ninka qal lahaa la balimiyay waan qalnay hilibkii xirxirnay waa la qaybiyay deriskii wixii meesha deganay tuuladaas wixii joogo dhan aan geeska soo ma hadda laba neefo dhaqan aan qalnay bis hal iyo nirigtii sii la yidhaha adeerkana waa u geeyo waxaan ku dhahay kuwaana adaa iskale oo habareer waxay tiri asaga hala siiyo sadaqaa la oga dhigay asagana ilmo ma haystee waxaa ay dhahday waa u duceynaa bis gurigiina cid agoon ahoo guri la'aan aheedaan soo dejinay alxamdulilah rabbilcaalamiin wixii sadaqa ahaa oo dhahda waa soo sadaqeeyey ani waaba ilaah iga dhaqaye waa soo baxay xamirtiidaan usoo laabtay waxay tiri ilmihayga waa isku nuugnuug cunugii lixaadaan dhalay cunugii lixaad asoo 13 maalin ii dhalan yahay صدوه دي شيء داسي أمبي إغلا قادة مي أركي كرتو أنا قرغي إذا كأدغا أحي سببتا طبن سنة جيرا أحي مكي هواي دي إي نكيني سي قرغي أو أدير كي أبي قرابد أحي نحاس كي سي إيش قد إبريسي وحاس أد ونأكسن إهيد أو وحوال بأنو ما شاء الله قرات كي غدين هو سي والبحا أو قبنا أيو إي هواي دي اللي مطي قرغي حبر راك سوك كوري حداني إي حبر إي قرغي إيدا بسوك كوري إيدا أو أبي waaba ah gurigeeda ku soo koray wax farsamo ah oo jikadaas ah waana baraysay ayadoo lay kulkuulnaan lay baraay bis gurigeega waa ka adkay tir nadaafada gurigeega iyo cuntadeeda inaan karsado gabar nadaafada iga saacidaa joogto weligii qolkayga jiifkan lay hagaajirin musqusheeda gudaha lay dhaqin aan umul ahaada aan xamil ahaada wixiiga dhadhaba ku ahay banaankaas weyn oo guriga habraada banaan weyn oo qabaye maasha allah tabaarakala ee haddana xaajigeega maadaama macalin uu yahay gurigii bareefadoo ka dhigtay barxad weyn oo sabuurad ay ku dhigan tahay oo korka oodan oo maktabad camal buwaagta dugsiga hoose dhexe sare ee buwaagta ingiriishka wiilasha waxay ku barteen xisaabaadka wixii dhan meesha ay yaalaan
habeenkii wax ku baraa meesha bis soo saas ay u ahayd jaamacad markaas cusub oo u wareegsaday barafadkii waa iska xiray habartii sodohda ahayd waxay tiri meeshii igala qaaday qabiil ahaan hooyadii isxigaa marka ani sodoh ma dhaho habariraan dhahaa bis waxay tiri gabar ayada naag ay saaxiibo yihiin dhashay ay tiri intana uma socdo intana uma soco farna waa duco farna waa habaar gabadhaana ii guursanaysaa waa qalbidhayadayda waa naxariisteyda maadhowba aniga gabdhahayga waa kala guursadeen gabar guriga ii deganaato lugahaas ii riirixdo ilaanka ii saarto ayaan u baahanahay waa ii yimid wuxuu yiri faadumoy suu dhawaaw faadumoy wuxuu yiri ani si fudud kuguma aanan helin reerka aa kaasoo doontay iyo qoyskaaga meesha aa ka taagan tahay anoo og kuguna tixgelinaayo rabitaankeygii iyo jaceylkeygana kugu guursaday haddana arin lagama maarmaan ah ayaa ii timid arinkaas haddaa maqashid laga yaabay inaa igu xanaaqadid itiraahdid ifur guriga anaa iskale iridda igaga bax ilmahayga anaa korsanaa inaa idhahdid laga yaabee hadduu ilaah ii kaa dejiyena inaa igu waafaqba laga yaabee asaan dhe waxba haqarqarinine iisoo daawarka wuxuu ugu yiri saasaa jirto hooyo saakay markaa shaqo tagaaya guriga aa maray saasay ugu dhahday guur mise wax kalaan ku dhahay guur waa guursan kartaaan ku dhahay afar soo ilaah kuuma baneynahaa afartanba guurso ee kii xaq simi lahaay allaha kaa dhigo bas waayaha waa mahadsanta hoo ugu dhahay maanta ani dhaqaale usii buuran ma haysti hooyaday ma ogi dukaankaas yare ee gadamee rabtaa guurkeyga inay ku baabaysa maaqaani saasaa jirto waayaha dhib malahanaa ku dhahay gabadha oo guursan rabo waa gabar markii ani tacsiyada i gashay dumaashiday la imaaday guriga oo saddexdoo habeen xitaa gurigeyga dhinac ka seexatay ahayd bis marka ani iyadii baayaba ismabalihiba oo maxaa la dhahayey maanta shaki iyo wax kale uguma jiraan dumaashiday hooye ii ku aaba ah ninkeyga subax markuu ii sheega galabtiiii imaade waxaa guriga ila joogta marka dumaashiday ku aabaha ah dumaashiday waa garoob laba caruurey dhashay gabadheeda kale ma haraa mar walba isla socdaan wiil kale ninkii ilmaha ka dhalaa kasoo reebtay maasha allah gabar xoog furan oo bashaash ah oo sheeko badan oo bakaara haddaa wax uga baahdo daf iisoo siineyso abaayo oodkac ilmaha iigu soo jar jaf waxaasaa iga dhamaadeen jaf ii dhaheysa waayo oo xooggeeda maasha allah oo hadda xin iyo waxaas ciddaan kaleeta ku jiraan mooyaane reerkan kale aanba ku jirinba bis waxay tiri aniga gabadh yaa timid marka dumaashiday waa jiiftay tiri waa la qadqadeeyey haddii mar la qadqadeeyey hadde waa laiska harsanaa ilmihii luuqa qubeeyo qadeeyeenoo ay saseexdeen waxay tiri marka anaa intaa soo kacay irid gargaraaceeda kusoo kacay aan soo baxay gabadha guriga ka shaqeynaysa xitaa waa jiiftay iridii aa ka furee waa soo gashay barandaday fadhiisatee biyo qabow baa jikada oga soo shibay tiri biyaheediiyo cabtee haye gurigan filada hadii lagu siiyey ee maxaa lahay dadkaaga ee soo diraan biil iyo wax walba ay kuusoo diraan oo dahab asaan iskuugu xirxirtay oo gabdhaaga yararka xitaa dhigaha intaa udaduleelisay dahab aa u xirxirtay tii xumeedo aabahay oo dhalo ruufiyaanta aheed oo daba dhilifka aheed hadda meesha aan fadhino daaqadeeda qolka gabadha kale ee jiifto daaqadii aa ku aadanay tiri daaqadiina waa u furan tahay qayladii buu qadee maqasha abaheli daaqadii naga dhageysanaysaa ani waa ujeedaa shibaan iskale tan hoosee fadhisaa tiri ana kursiya aan ku fadhiyaa yaa oo maxaa godkaaga biyo kugu soo galay toqonta xumo aabahe uu dhalay heer ee dahab kugu faantay isku warwalaaqda ee maree shib ani waa u aamusanahay godkaaga biyo kugu soo galay naag hooyaday ay saaxiibo yihiin oo naag lacag leh eh aa maxaa ladhahay gabadheeda aa jecel walaalkay aa loo guuri rabaa yaa aa loo guuri rabaa bis warkii markay dhamaystaan dhahay guur leh sooma aha haa loo guuriyo ma seer heeno maryaha tuuro heeno yaa saanoo necebtaan ku dhahay qof noo jecelaa noo imaaneyso adi adduunka anagaa noo necab tahay reerkaas hooyada ee necab tahay aa ka daba dhif leedahay yaa anaga saanoo necab tahay mid noo jeclaa noo imaaneyso oo hooyaday kabaha ka daba qaado hadda gabadha noo imaaneysana waa la qabaahi tiri guri kale degan tahay bes warkeeda hadday dhamaysatay ani ilmahaygii eedadooda waaye xumaaraadis ma ihi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin gabadh ahludiin ahoo iska deganoo qur-aankaas ilaahay ku dejiyaa ahay dhahday lurkaas
يدوداس يوحياوه اي ودانبا لي مدحو غورغ ايغي ايدغي هيني وا كيرو ماركا ايغا بس وحي تري ماشي ايغا تاكت ماركا وركا دالانت تي كلا سو بخد ماركا بخير تفيري تري انا هداورو فيان احي ساعدان لتاغن يها او ور وركا المهاج انتا كسو تغت صور لما صور برنايا انا افادمو واسفهني اده هدا اسفهم ويسي وحكا قلمها دهب كفادمة دو إيحرين وحكا قلم مرحا أن إنتا قرقاق إماد كمال إهن دهب كفادمة إيحرين أذا ور قرقين إيميل والبوري جنيسي ولا تنما كوكو حشمينا إيغا محوق بدنت إيغا ما كرامة بدنت إي ولا لين إن أمان جيري قلوها ما ليه ده هاي دول ساري يحن تقع هدا كسي عاينا ما هن بالها كارفة وكو ديلا عمال واحد ديلي كرت مرحا ني أردي ترنايا وبريف نمدا ميل لفريسو بسبحان الله أدي أنا كأت كه ولا لي أمس كبرنا مرتدي إيه أنا مرتين أقول ولا كي يكون أخذ ميا علشان أقول قال لي دي هنا يريد يكد كتوا بحلي بس مركي بحذي قبل أروس كي دي على قبل قابيي قولي إيد جيهن أدو أبوي راي قولي أنا إيجسو هو جيدو أو نك إسكال هاي أسنان سيدا أدير كي يعمل دي بد كأدي إيد دي عمل دي بد كأدي أو قولي وين أو لبقى جل لكن جل وين إيجن جل يرله guriga yar yar guriga sali kreena waa iga soo horjeeda guriga iga soo horjeeda waa inaan isjecelna hadignaayeen guriga kristeen jiifa la soo dhigay sodohda imaanta jiif kale soo dhigaa irida ay soo garaada qab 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 baado ma kaan arag jiifkan soo kuliyahay irida intaas taagana ma sha Allah hawrir aad u qurux badan yahay guurku cusub Allah isku barakeeyo Allah waa baranbaro waa barambara caadi ah barambara dhig ma laha mugta barambara waa la irideeda soo xirteen xayga galay bas waxay tiri gudaha intaan galay aa laba ragca oo salaad ah dukaday aan ilaahay waxaan ka baryay hadaba qaybtan intaan ayaa ku soo gabagabeynayaa hay la soo qaybta xigta wabillahi tawfiq wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.